celcelis ahaan 10kii qofood ee adduunka 8 ka mid ah waxay jecel yihiin isticmaalka shukulaatada, waxaana laga yaabaa inaad adigana aad ka mid tahay dadka xiiseeya. laakiin weligaa ma isweydiisay dhanka madow ee leedahay shukulaatada iyo siraha ku qarsoon? haddii ay jawaabtaadu dabcan ee tahay maya, hadda waa waqtigii aad wax badan aad ka ogaan lahayd shaygan macaanka badan ee aad jeceshahay. balse inta aynaan u gelin dhinacyada madow ee leedahay shukulaatada, horta marka hore aan isweydiinno maxay tahay shukulaatada asalkeeda. shukulaatada waxaa laga sameeyaa miraha geedka lagu magacaabo Theobroma cocoa. taariikh ahaan magacan cocoa waxa uu u noqonayaa luuqadihii hore ee ilbaxnimadii shacabkii Maya iyo Azteca oo ku noolaa bartamaha qaaradda Ameerika muddo hadda laga joogo 4000 oo sano ka hor. waxa uuna waqti dheer uu door weyn ku lahaa labadaas shacab noloshoodii, iyagoona isku riiqi jiray miraha kookaha iyo galleyda iyo bisbaaska, kadibna isku celcelin jiray ilaa ay ka soo saaraan cabitaan ka samaysnaa shukulaatada. waxayna aaminsanaayeen in kookuhu uu yahay hadiyad xagga Alle kaga timid, iyagoona ku magacaabi jireen Coca Health ee ula jeedeen cabitaankii xagga Alle ka yimid. dadka markaas isticmaali jiray cabitaankaas ayaa waxay ahaayeen oo keliya dadka boqorada ah iyo qoysaskooda, iyagoona xitaa markaasina ku darsan jiray qamriga, waxayna ku cabi jireen koobab waaweyn oo dahab ka samaysnaa. waxaana la sheegaa boqorkii shacabkii Azteca inuu maalinkii oo keliya uu cabi jiray in ka badan 50 koob oo cabitaanka miraha kookaha ah. sidoo kale waxay u adeegsan jireen qaab daawo ahaan ah maadaama kookaha uu ahaa mid aad u qaraaraa markaas. tan kale wuxuu miraha geedka kookaha uu xaggooda uu ka ahaa sida lacagta ama dahabka oo kale. haddii ay rabaan in ay iibiyaanna waxay ku beddelan jireen shay kale oo qiimo lahaa, taasoo ku tusaysa in agtooda uu ka ahaa shay qaali ah, ilaa heer ay ku magacaabeen cabitaankii ilaahyada sidaan horey u soo sheegnay. sidoo kale waxay u isticmaali jireen xafladahooda kuwa guurka iyo dhalashooyinka. qarniyo badan kadib dadkii ugu horreeyey ee ogaaday geedka kookaha waxay ahaayeen Isbaanishka oo ka mid ahaa dowladihii tagay qaaraddaas, iyagoona si xun u gumaaday shacabkii degnaa dhulkaas. in badan oo kalena waxay u dhinteen cudurro lagu dhex faafiyey si ay u dabar go'aan. waxa uuna markaas Isbaanishku uu ku fikiray in uu ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee meesha taalla, si uu uga sameeyo ganacsiyo waaweyn oo lacag badan ay ka soo gasho. muddo yar kadibna waxa uu soo saaray xaddi aad u badan oo miraha kookaha ah, isagoona u samaystay warshado waaweyn oo soo saara cabitaanno ka samaysnaa shukulaatada. wuxuuna xarun ka dhigtay magaalada Barcelona. heer waxay gaareen miraha kookaha ay ka qiimo bataan xitaa dahabka, maadaama uu ahaa kookaha waqtigaas mid naadir ah oo aan meel walba laga heli karin. taasna waxay sabab u noqotay in Spain ay noqoto suuqa ugu weyn ee ka ganacsiga kookaha qarnigii 18aad, iyadoona qarsatay sirteeda iyo qaabka ay u soo saarto wax soo saarka kookaha. muddo 100 sano ah ay ka ganacsanaysay Spain cabitaanka kookaha, haddana uguma bixin miraha kookaha meel ka baxsan dalkeeda. balse intaas kadib waxaa Spain suuqa shukulaatada kala wareegtay dowladdii Switzerland sanadkii 1819 oo ahaa markii ugu horreysay ee Switzerland ay samaysay warshad soo saarta noocyo kala duwan oo shukulaatooyinka sajalaysan ah. ilaa iyo haddana warshaddaas waa mid shaqaysa oo waxa uu cimrigeedu kor u sii dhaafayaa muddo 200 oo sano ah. waxaana waqti xaadirkan jira dalal badan oo caan ku ah soo saarista miraha kookaha, sida dalalka Ivory Coast iyo Ghana. balse su'aashii isweydiinta leh ayaa waxay tahay, maxay markasta shukulaatada ay u tahay mid laga helo jawi degan, firfircooni iyo farxad uu dareemayo qofka isticmaalaya? maxayse mar walbana u tahay dooqa koowaad ee gabdhaha, iyagoo cuna in ka badan inta ay cuni karaan wiilasha 3 jibaarkeeda, ilaa heer ay noqotay xitaa hadiyadda koowaad ee gabar loo hadiyeeyo? sidoo kale shirkad walba oo u samaysa shukulaatadeeda xayeysiinta kama marna sawirkan hadda ku muuqda ee faniga ah, iyagoona ku tusinaya in shukulaatadu ay tahay mid farxad iyo deganaan ay ka hesho maskaxda. laakiin sida dhabta ayaa waxay tahay in shukulaatadu ay ku jiraan maadooyin jirka iyo maskaxda qofka dhibaato u geysta, oo ay ka mid tahay maadada loo yaqaano phenethylamine, iyo weliba sidoo kale nisbada badan ee maadada kifaayinta ku jirta shukulaatada. gaar ahaan waxay aad u qabatintaa maskaxda dumarka, waana sababta keenaysa in dumarka ay kaga jecel badan yihiin dhanka ragga. waxayna sidoo kale maadooyinkan ay wax ka beddelaan shucuurta qofka isticmaala, sida haddii uu murugsanaa in uu qofku ka helayo farxad iyo firfircooni, iyo xataa in uu ku hilmaamo haddii uu xanuun uu dareemayay. waxaa jira tijaabooyin caafimaad oo lagu sameeyey maskaxda dad markaas isticmaalayay shukulaatada. waxaa cajiibka ahaa ee la ogaaday ayaa waxay ahayd in markuu qofku uu cuno shukulaatada,
in xididada dhiiggiisa ay noqonayaan kuwo sii ballaarta. Haddaba haddii ay sidaas ay tahay, weligaa ma isweydiisay sida ay gacantaada ay ku soo gashay xabbadda shukulaatada ah aad isticmaalayso si ay naftaada ugu raaxaysato? Sidoo kale weligaa ma isweydiisay dhanka madow ee shukulaatadu ay leedahay? Waxaa jiray suxufi la yidhaahdo Mr. oo u dhashay dalka Denmark, ayaa waxa uu ku fikiray in uu dabagal ku sameeyo sidii ay ku gaartay shukulaatada dukaamada reer Yurub. Waxa uuna wareysiyo kala duwan uu la yeeshay dadka waratada ah ee shukulaatada iibiya. Safarkiisii ugu horreeyay wuxuu u duulay dalka Mali oo markaas ahayd meel carruurta looga sii dhoofiyo dalka Ivory Coast si ay uga shaqeeyaan beeraha kookaha. Waxa uuna go'aansaday in uu baaritaanno ku sameeyo beeraha laga soo guro miraha kookaha, isagoo markaasina adeegsanaya kaamirad qarsoon oo boorsadii uu watay ku xirneed. Waxaana uga soo baxay baaritaanadii uu sameeyey wax uu la yaabay uuna qaadan waayey. Halkii ugu horreysay uu ka ogaaday xaqiiqada ayaa waxay ahayd xeebaha dalka Ivory Coast iyo Ghana, iyagoo dadka ka shaqeeya beeraha kookaha la adoonsado looguna shaqaysto sida xayawaanaadka oo kale. Waxa uuna ka sameeyey xaqiiqada ku saabsan arrinkaas filim documentary ah oo lagu magacaabo The Dark Side of Chocolate, isagoona filimkaas ku fadeexeeyay shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee soo saara shukulaatooyinka iyo kafeyga, iyagoona weliba shirkadahaas ay si buuxda u ogaayeen ugana warqabeen waxa ka socda xeebaha dalkaas ee lagu adoonsado carruurta ka shaqeysa beeraha kookaha looguna gumaysto. Waxa intaas ka sii daran ayaa ah in carruurta halkaas ka shaqeysa qaarkood ay da'doodu ka yar tahay xitaa 7 sannadood. Sida caadiga ah markii ay gaaraan 14 sano ama 15 sano, waxaa si qasab ah aan doorasho lahayn lagu geeyaa beeraha. Haddii ay diidaanna waa kuwa si daran loo garaaco. Waxaana jiray carruur badan oo ka shaqayn jirtay beeraha oo isku dayay in ay ka baxsadaan, laakiin waxay noqdeen kuwo la dilay. Yacni ka shaqaynta beerahaas waxay la mid tahay sidii qof lagu xukumay xabsi daa'in inta noloshiisa ka dhiman. Sidoo kale marna looma ogola carruurtaas weligood in ay arkaan qoysaskooda. Waxaan aad u jeedaan oo dhanna waxay dhacayaan waa isla qarnigan aan ku jirno hadda, iyadoona dowladahaas Yurub ay si fiican u ogyihiin xaqiiqada meeshaas ka jirta iyo sida ay mirahan ku yimaadeen dalalkooda. Arrinta kale ayaa waxay tahay in carruurtaas ka shaqeysa beerahaas ay tiro ahaan ay kor u dhaafayaan ilaa 900,000 oo carruur. Laga yaabee in la laayay 1 milyan wax ka badan oo carruurtaas ah 15 sano ee ugu dambeysay. Waxaaba macquul ah in aysan weligood noloshooda aysan dhadhaminba shukulaatada carruurta ka shaqeysa beeraha kookaha.